macaanku de waa macaan horta waa dawad sonkor weyn macaan waxaa loo jeedaa sonkortuna waxay ka timaadaa hadii cuntadan aynu cunayno marka cunaheed waxa weeyaan jirkii wuxuu saari kari waaye wixii aynu cunnay cuntadii ayaa dhiiggii ka bixi weyday sonkortuna horta waa fuyulkii qofku hadii isticmaali lahaa jirkeenu isticmaali lahaa amawaa shidaalkii marka waa halkii ugu waa gulukos bay taagan tahay marka gulukosti ayaa dhiigga sabaynaysa oo aan ka baxaynin sababta ugu bixi weydayna waxa weyaan abuurtan sidanta ilaahay noo abuuray ayaa waxay ku salaysan tahay in hab shaqo oo dee rabaaniya jira oo marka markaa wax iska dhimaan ay wax istaagayaan qofkii aan macaanka qabin de cuntadiisii buu cunayaa dhiiggii ayay gulukosi gelaysaa waxaa jira dee hormoono ka shaqaynaya oo ka qaaday sokorkii dhiigga oo geynaya halkii looga baahnaa ee lagu gubayay markaa de tamarti ka soo baxayso markan macaanku yimid minse waxa weyaan sokortii ayaa dhiiggii ceegaagta aan ka bixin markaa waxyaabaha ugu horreysa qofku de isma ogaanayo laakiin marka de aada u badato ay gaadho threshold meel keliyahu aana xijin karin ay gaadho halka keliya laga saaray waa keliya qofku isku dareemaa markaa waxaa laga yaaba qofkaasi markaa muddo badan in macaankaasoo qabay marka labada qodob ee caawa dee u badan aynu ka hadlayna waxa weyaan de waa gulukosta iyo insulin oo ahay wixii dee ka shaqaynayay xanuunkana de maaha xanuun imika cusub oo xanuun muddo badan soo jiray laakiin bulshadeenu de imika dhowaana xanuun kusoo batay sababtuna ay tahay de waxay isbedelay hab nololeedkeenii ayaa isbedelay oo markii hore de hab nololeedkeen wuxuu ku salaysanaa de tacab buu ku salaysnaa iyo hawl gacmeed buu ku salaysnaa laakiin imika waxa batay de sedentary lifeki dadku waxay fadhi bay u badan yihiin taasaa kalifaysa in maadaama dhaqdhaaqii jirku uu yaraaday waxyaaba badan markaa qofkii ay kusoo kordhayaan culays baa kusoo kordhaya miisaan baa kusoo kordhaya miisaankaasi waxyaaba markaa dhimaya in insulinta ay waxtar yeelato waynu iman doonaa de sababaha dambe way kala duwan yihiin macaanka waxyaabaha sababaya isugu kala baxayo laakiin intaasa in macaanku yahay sokortii oo dhiigga ka bixi weyday oo de markaa u baahan in laga inay de halkeedii tagto mahadsantahay doctor aynu ka hadalno sonkortaa dhiigga ku jirtaed sheegaysa ee ka bixi weyday ee la kharash gareyn waayey waa tan xanuun noqotay oo macaan baa layidhi waa imisa nooc ma nooc keliya macaan baa la isku yidhaa mise waa la kala qayb qaybiyaa macaanku waa qaybo kala duwan buu qaybsamaa laakiin waxa ugu muhiimsan oo ugu waaweyn dee taiwanka oo badanaa ah caruurta ku badan inkastooha oo waa nooca koowaad ee layidhaa ama layidhaa insulin dependent baa layidhaa magacyo badan buu leeyahay inkastoo dadka waaweyn bade marka dambe ay insulin noqdaan insulin dependent noqonay taiwan isu rogayo bahalkii iyo type two oo ah kii dadka waaweyn ku dhacay inkastoo imika ay jiraan dad yaryar markaan dad yar uma jeedo dad dee labaatanyadii meelaha joogo dad aan labaatanka gaadhin oo taabto macaankoodu noqonaya waayo caruur dhowr caruur ayaan arkay aan ilaa imika ku daweeyey tablet aan insulin aanan siinin manaa kiniin kiniin aan ku daweeyey oo kiniinkii qaatay oo kiniinkii dau jawaabay ya marka waxaad arkaysaa in awal wuxuu ahaa boqolkiiba dee shan iyo siddeetan type two macaanku inuu ahaa imika 45% ka mid ahi inuu da-dii yaray noqonayo boqolkiiba ha meelahaas da yarkii uu kusoo kordhay taasoo ay kalifayso de sedentary lifestylekii isbedelay habnololeedkii isbedelay waxaa kaloo jira type saddexaad oo la yidhaha gestational diabetes oo dumarka marka xilliga uurka yeeshaan ku yimaada oo kaasuna inta ay uurka leedahay macaanka qabaysaa markay dhasho laakiin waxay u nuglaanaysaa marka dambe inqayb horta waa qaybaha wixii sababayay marka iyo kala yaro duwan taiwankii oo kale badanaa inta badan lama yaqaan wax sababa ayaa la yidhaha idiobatic baa la yidhahdaa laakiin wuxuu u badan yahay inay sababaan am difaaca jirkeena u arka ganacii laga soo daynayay insulinta inaanu lahayn unugyadii soo daynayay insulinta ganac oo dhan maaha unugyadii beta celski insulin soo daynayay inay non self yihiin inaanu lahayn jirku ay yihiin wax jirka soo galay badanaa mararka qaarkood waa viral infection baa qofka ku dhacaya kaasa markaa bedelaya u muujinaya inaan waxaan isku meeshii beta celski ka dhigay waxaanu jirku lahayn kaasu difaaci jirku laynaya markaas halkaa insulint wixii soo daynaya de ka baxayaan oo markaa markaa laleeyahay waa insulin dependent oo caruurtii laba ku dhacaa waxaa yimid kii type twogii type twogii isagu dee dhowr habbuu ku imanaya waxa weya insulin resistance wax la yidhahda imanaya oo ah in qofkii insulintii uu ka jawaabi waayo
مركا سكرتين تشكي كوبا دانسا انسلين بدل مركا كان انوال سودنا هايبر انسلينيميا ايمن سيدنا انسلين تيوب بدل اي سكرتين بدل تاي انا انسلين تن دكتور فاسيم حيت انسلين تن والدي عن كان على سودايو ايه ده سكرتي كساري ليغا جاي لي هلكي واخا ويا ودي وا ومخسينك اللي قال لي مفتاحي اللي قال لي مخسينك واي سكرتك قليسي وي انسلين تن واي مركا كان على سودايا قنا حلو سودا هرمونو بدن مركا قيب كم دو بيت سلسله يراهو يا سوديسا انسولينتا واي هو تا انت يعني انت تايبو كان بابا ايسا تايبتو كان واحد بدن سودينيسا او مركا ان جيركا جوابينين واي سويدار سويدار واي وحا كلو جيريا حب كلو مركا اركو دي جيركي ان انسولين بدن لا سو غيلنيو بيركي باي سونا كيت بدن سودينيا مركا دابا وحا يمانا ان ددالو كان عدالو واي يراتو انسولينتا لا سودينيا وحا كلو يمانا سادي قف مركا ميزان بدن لي هي ان اونغدي ان دحيله اي ديمان اي قادو اي اي تي ماسكريان ميل هي ان سينتو قبسن لهيد واي ان marka xilaba hadlo to dowinta soo galiyo waxa kamid noqonaysa qofka miisaankiisa dhimaynay inay wax ka bedesho aan tayadi insulinta oo insulinta ay wax tal yara yeelato marka saas type 2 ga dowinka loo siinaya dowinki waa laba nooc oo qaarna ganac ay toojinayaan qaarna waxay sameynayaan tayadi bay yara kordhinayaan waay type 3 marka type 3 ga noqdo waxa kan dumarka oo iyagana wax jiraa presentada ama mandartan ilmaha ay u dhaxayso hooyada ayaa hormoono soo deysa taas marka insulin resistance sameysa inuu jiri diido insulin tii qaato marka saas ay ku imanaysa marka dumarkaas way u nugul yihiin hal dhowto in ay iyaguna yeeshaan macaanka macaan yar ba jira oo xanuun kala sameeyaan ama adweynka qaarso ay dadku ku keenan dawooyinka la cunayo dawooyinka dadku aynu iibsanayno farmasiyada la qaarba qofkii uu nuglaa macaanka hadii uu deel qaato macaanki hal horo soo saaraya dawooyinka waxa kamid dawooyinka kamid bet walu kris kale dhikarka loo isticmaalo atana walu magaalada waxa loo isticmaalaa sidoo waxa malaynaya si qiru caadi dadku isticmaalaan waxa kamid dawooyinka kaadida badiyay dhikarka iyaguna loo isticmaalo waye qof dadku ugu kala nugul yihiin macaanka marka waxyaabaha soo dadajinaya hadii qofku uu isticmaalo dhuruus oo baxaya dawooyin kale nerfaha loo isticmaalo qaarba soo saaray iyaguna macaanka soo saara marka badanaa hadii wax weyn dhaqaatiirtu imka dawooyinka qoreen way inay ka fakaraan dawooyinkan way dawooyinka badanaa waa dawooyin oo la dawooyinkan ka hadlayay macaanka soo saaraya marka dhikar iyo waxa soo dhimay waxay leeyihiin dawooyin cusub ay leeyihiin oo then aan hayn diabetes clinic waxa la yiraahdo diabetes clinic baa la yiraahdaa macaanka soo saaraan kan kulli dadkan kala tahay markii ay yimaadaan igu yimaadaan clinic kan kala tahay waxa dawooyinka qaataan oo dhan waan eegaa waan day review kareya marka hadii ku jiraan dawooyinka oo ka saara oo dawooyinka loo yeeyay dadku ku habboonaay macaankana la jaan qaaday ayaan qoraa way waxaan filayaa inaan aqoon kooban ka qaadanay aniga iyo dadka ku daawanayaaba macaanka iyo noocyadiisa iyo sababihii uu ku yimid marka sharaxaysay waxa uu macaanku yahay sonkor baad ka hadashay iyo tamar jirka ku jirta imika markii aad noocyadiisa ka hadlaysayna miisaan baad soo hadal qaaday cayilanaan maxaa iskaga xiran buurnidii iyo yani macaankii waxa iskaga xiran buurnidii horta wax ku imanaysa dee nolosha imkiis bidashay barwaaqada noqotay dadkii miisaan baa fuulaya miisaanku wax ku imanaya cuntada aan cunin baa dee dibos galisa way sokortii cuntadii caadiga ahayn cunaynay marka intii dheeraadka intii fiil khayr la isticmaalo inta kale dee waxay noqonaysaa in dibas bigelisa way ama murgadi walu kaydinaya ama jinni xubnayn ama ungadi xaylaha ayaa laga dhigay xidhuto iyaga dib loo gubaya oo tamar laga sameeyaa hadii ay timaado qof uday baahi timaado loo baahdo aniga kula xiyaabaha kooskareen ee type 2 wax kamida in kaydkii beer ku soo daayo oo kayd badan ku soo daayo dhiga ku soo daayo marka jirku qaadi waayo way waxa jirta xanuuno la kala dhaxlo oo aqoonta caafimaadku ay aad u sharaxdo oo iyadoo qofku hab nololeedkiisii ay farayay ama uu farayay caafimaadku sidii loogu talagalay u wato oo miisaankiisa ilaalinayo oo yani duxdi iyo sonkorti jirkiisa ku jirtay oo kharash gareynayo oo jimicsanayo oo lugeynayo haddana qofka ku iman kara bal ka waran iyaga asxaabta horta macaanku family history-na uu leeyahay oo qofka familygiisa ay dadoor qof macaan qabtaa uu chance ka badanaya
صدح نوع بعض شيكتي صدح ذا نوع معانك أما يسكسي باللو دوية مقابل باللو كل دوية وحيدك كوتشها وريران هذه يشير وحيالها راشينك وقاضنا يوقفك معانك قبعة وحلق يا باين وبختار كوي رهضو هذا يوم حيق عن قامت كلنا وي رهضو قل لي يوم حيق عن مت كلنا ولا بريسك تشوشي ويكون ده وخانتك وانت بدن قفكو مركو معان اسكو اركو تشود او غو ريسا دختركي او حقيتيو يدو باريطان كانات كو داري دونتو سيد الله هبين ايو قفكان او دعضا اين مرك قار قفان معان لهاين با لغو شاقو بالك ايه كور دولي سيدا عادقا قفكو بدانا مرك تايبون كو كالب حالد كو يما دوحو يان المهي وحالاركي حامير باكو دعيو بكا حانوك حالد سيبا يخد ريسا وحلقا يو انو مرك كوم حالتي حالك حالي بدن هرات بدن حمدي ويالني والمهيرة وكله مركا كاوه رئيس الشباك اللي قاعد يالك يا بعدين سبحان هذه ديك سبحان سكرات فر بدنه مركا دي تسوى وحي تذكر لكن مركا تايب تو غايتي ما دو قفوا حلايا ويسووا دور سنوز معان له إلى نسيوين ويحكوا حرام تون سيرنت لا سيد لما في لعنة ونسوي رحتر كوي ما دو وندو حسيب على يالك اللي قاعد هذا وكل اللي قاعديو من لغة السكر كتيرة، كديمنا البارو اللي راد السكر تيجي كتيرة وين تيجي يعني، بتبدأ بدهم بيسوي هاي شيء، وسوسارس عنك سنو قانسة، بحيث ده وين تبقى إيمانيسة، تعبون كده هو تسمع شو يعني سوى إنسان اللي بدلته إنسان بارس هنا يعني هيرة، وحنا قانسة دي إنسان تسمع رأى وضعية، وتسمع بالوس لا إله إلا يا، يدو ده مركز قارك حالته هذه حالته مركز دي كل دوين أدان يبقى خوف مركز إسكع عادي هاي دي عادي ودي إنسان لكن هذه حالة عارف ما تماطه والمهم هو بكرة ذكرى إنسان تي يدو وانو عيك الدوين بلا تقول هذه بلوك البدل يا مد واسين لوك كنترول حنون كيسين لوك كنترول معه لوك وين لبض الوضع إلى عليه حنون كي معه كي الوضع إلى عليه تتكوى وين أبا يمي تتكوى وين واحد وين أنو دي بركس كان استعمال واحد وين مركز جوه رسم قفار أنتوا دوانا بحصوا قبل معانك أنا مرخى يجوا هرسيو يجي معدو معان يجوا يجي معدو قفقة تلعة في بعض بنسية يا وحكلت لي عن تذا حكلت لي أي واحد يعني هب نولليت كيس وحين كوس لسنين هاي وحنا سيا ويك إنه صعب يروح ويك هذا بدي مكالمة بحية بعد مرخى مرخى جوا هرسيو ويك جوا هرسيو دت كدوه مسيو way ma ogaan kartaa inuu qofku dawo baahan yahay inuu wax laga yaabo uu kaliya u baahan yahay tala caafimaad oo la siiyo si uu u ilaaliyo eventually uu iman doonaa marka dambe dawo uu qaadan doonaa laakiin intii la kari karo in qofkii dawadii laga daayo yaa weeyaan anigu goolkayga inaan qofku marka dawo lagu bilaabine haddii qofku systemkiisa is action karayo ilaa intuu is action karayo halkaa lagu hayo bilaa dawada lagu hayo marka xaaladu timaado dawadana marka dawadiisi step wise loo siiyo imika waxa yaab badan dad xab badan dad kaante ka bedel wax ka mid ah dawooyinkii meel hoos iska jira dadko iyagu istaweeya tan aan waxaan qaada la yiri waxa la yiri kalmada waxa la yiraayaan yaa dadkii waxa la yiri tan aan waxaan qaado marka tokoli dad taas tala maaha maahana the one size fit for all size kali dadku sidaa in muuqayniyo in xashmigeeniyo in aanu kala wada duwanahay iyo qof walba baahidiisa deen dawo uga duwanaanaysa qof kale marka dadku isku dawo ma qaadan karaan iyagoo dee binaadan wada ah ay haddana dawadii si kala duwan loo siiyo qof walba loo dee loo designkii wixii ku habboonaan la siiyo ay dee habboon tahay yaa oo gaar de loo dii qof individually qof ahaan loo duweeyay isaga aan ahayn si caam aan loo duweynin yaa wixii buug qornay dad ma hayo markan dib buugii waa laga yimid markan barakas kale yimid la yimid oo
إن قفكي للدوينة يو بوجو عينك هسوي القف كده وين ميسد قفكي وحكو ده ويسمى كده وين سه رأي كل ت ن ن ن تحمد بشرد من دوا جيسين لعرض كلمة أنا كنا ونعكسين إني مشك بحانو يجو عن استوينين مركي ده ح إني اختاروا طلعنا واختاروا كتلي زي مركي عايز عن كورنا دي أنت الدكتور عاد شوي ما طو طب أنا وقاب إلى هذا الصلاة يل دوذا أنا قاضو يلا تيس عطاه طلع الدكتور هبلو تجا أو طب أنا aan una sheegayna dhaqtar hore u tagay oo dooyinkiisii aan qaadanayo waxana kana war dooyin kale isiiyo balka war arintaa jawaab Soomaal ila ka saarada baahuna fasada marq marka waxa weyn haddii marba dhaqtar u tagtid waxa weeyd kulay qofkii xal ma gaar karo xal uu noqon mise way mid waxa weyn qofkan xanuunkiisan dil xakameeyo een xal kuma kuma jiro in marba dhaqtar loo tago dhaqtar kaliya ayaa ku haboon oo hadii xitaa dhaqtarkaas markii hore aanu asiibin in wixii sidii haboonayd mar laba tan noqoto dow asiibaya ya een dow akhar uu qofii ku kharash badanaysana marba dhaqtar u tag oo dhaqtar walba si baan ka qaado oo dow gaar ah ku qoro dow waxa weey xanuunkiina ma control mayo ya een laakiin waxa dadku control kara qofku inuu dib fahmo horta xanuunkiisa muhiimadda ugu weyn ee aan anigu qofka aan maanta isugu kaayo horta waxa horta inuu fahmo qofka xanuunkiisa inaan lahayn xanuun harga badeena lahayn bogsanaya xanuunkan waxa uu nala noolaanayo xanuun noloshiisa wax weyn ka dhimay u dhimaya ma aha hadii uu fahmo laakiin hadii uu dib fahmi waayo marba si raado in meel xal ka doono wax la raadsan dad badan oo koran malab xal ka dhigaya malab ku shinida laba waa loo dhigaa sugar waa loo dhigaa ya sonkor geedi sheen geedi kama kaanto dhabaq kama kaanto dirbe mid ciibadankii wal xistay dirtii